gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaaxigu ridaan gacalkay moodaayey. Markii laga garoonaa ninkii aan u garbaynayey, isla shalay gullida ii dabraan gacalkay moodaayey. Garanuugta yaacdiyo ninkan goodirka u celiyey, embiciidka geeska u qabtiyo farow gadoodaaya, isna geenyadaydii dishaan gacalkay mooday. Daawade ku soo dhawaada barnaamijkeenii Sarka Dhaban oo kal ariiqadaba aad kala socotaan Taar TV. Cabdullaahi Macalin Doodaan gabaygan garnaqsi wuxuu abwaan ku tiriyay gugii 1974 wuxuuna kaga hadlayaa dawladdii Maxamed Siyaad Barre taasoo jahwareerisay ururadii gobolnimadoonka ahaa ee ka dagaalamayay geylinkana ka waday gobolka Soomaali Galbeed. Shacabka gobolka iyo dawladdaba tusaalayaal maangala iyo digniino wax ku ool ayuu siiyay abwaanku. Wuxuu jeclaa inay dawladdu madax banaayso jabhada xoreynta Ogaadeeniya isagoo diidanaa in jabhadu ugu muuqato wadamada dunida gaar ahaan midowga Afrika, midowga Soofiyeeti iyo reer galbeedkaba ismaandhaafka aloosan xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jaale Siyaad wasiiradii gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibadda ayuu si toos ah gacanta ugu geliyay maamulkii jabhada xoreynta dhulka Soomaali Galbeed. Raggii arrinta iyaguna waday ayaa dhammaantood xabsiga loo taxaabay si aanay si qarsoon ula kulmin qaar ka mid ah madaxdii Gabraneyd, Jubba iyo Curuba. Qolyaha la laba dibleeyey ee jeelka la dhigay waxaa ka mid ahaa Maxamed Diiriya Urdoox, hogaamiyihii hore ee jabhada xoreynta Ogaadeen iyo la xidhay Abriil 1947-kii. Urdoox waxaa si toos ah xadhigiisa u amray Maxamed Siyaad. Khilaaf hore oo ka dhashay maamulka jabhada ayaa keenay xadhigga Urdoox. Sidaan soo xusnay, Siyaad wuxuu doonayay in jabhada boqolkiiba boqol laga maamulo madaxtooyada iyo laamaheeda kala duwan, Urdoxna sida abwaan Doodaan wuxuu doonayay dhaqdhaqaaq madax bannaan. Nimankaasi xilliga gaal shiraha loo dhaadhicinayo, abwaan Cabdullaahi Doodaan wuu xanuunsanaa oo wuxuu jiifay cusbitaalka Digfeer. Cudur dhakhaatiirtii caajis geliyey oo ay saari waayeen cilinkiisa ayaa hayay, caloosha ayaa la sheegay inay barartay oo sidii buufnimada oo kale in badan ka hormartay jirkiisii soonaa. Maalin maalmihii cusbitaalka uu jiifay ka mid ahayd waxaa soo booqday abwaan Doodaan, laba nin oo ay saaxiib ahaayeen. Nabdaado gaaban kadib wuxuu Cabdullaahi Doodaan butaacay gabaygan oo uu nimanka ka codsaday inay xamar ku baahiyaan. Maalinta tii xigtayna fay ayuu noqday, sida la loo sheegay oo lugihiisa ayuu cusbitaalkii kaga baxay, cudurkiina dib looma arag. Doodaan wuxuu ku laabfooyow yahay inuu yahay libaax ninkii galay iyo kii galladayba kale og, waxaana uu yidhi Ilaahay amarkii. Cabdi Gorad garaadkii markuu gabayga saarayay goblantale adduuneed wuxuu ugu guraabaasay macnuhu ka gooraamayaan biixiyow galaye kol hadday garkaa iyo garka ah gees la qaban weydo inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataae bari iyo galbeed xaaja waa midowga waan raace ha yeeshee gadnaan doodifey geeri loo dhalaye kurus gool sideed jira marbay guduri dhaantaae guduudane marbuu kuu noqdaa aarga boodyalaha gandi wehesheed baa kaaga roon xunsho guluc dheere gudcukiyo caddadu waa midkan gibilku saarnayne gojoxada ka weynee guntiga lagu gufaynaayo iska gudub gantoobkeedu sheeg taana way gabiye ka gilgilo gantaal kugu dhacaa kaaga gu'i waaye goddow goori iyo gowracdii laysla garan waayey cilmigan ka goodiya hayaa taa ka guuda weyne gogoldhigadka maahmaahdu waa gabayada idaase gucunkeeda maansadu halkay gacan togaalayso war guulaanti xididaysatiyo guurtii laga yaabay goljeex iyo madaba way helaan inay ku goobaane ma gartaan gibaankoo dhan iyo jaalle goraciil guddanraaca googaatamow gaabsadaan odhane afgurani hadduu goob yidhaa wuu guracayaae ha ku gubandheh waa guluc shishiyo goobaddan xidhiye ha na moodin goof laga bixiyo gaaman laasahe galalaati mool ha ugu dhicin gowyalaan faraye gamuunkan cirka u riday halkuu dhigan gafuurkiisa ha arkeen gulaamadii batiyo uurmagaaxsada eh onkad galow ka diday baa odhan geesinimo doon amay goosan xaba gowlaliyo maydhax gumareede giddigiin ka soo guda halkaa goor horaan idhiye
أديجا جراد له عبدو نمان كان جابن جدون وحدوش يكتاير جذا كياد جران ويدو جلوف يهو جراد كاينتات قاري سلاشورتو شكي هدوبا كاجلو أذون قول كدرلينين كبدا جبا عرسن لاد هو جران جرينده تح جمورن أو جابن أو عين كلاجوجي شيء وحن أرر جذان كوجسوري أما نجود صاري سوبان جرينيد كل كومرة يجيلين واسي أورتو يجوجو إحدى أي هلا أوجو تاني قنت دقي قرشدي أندراد قرحسن دونتاه قرديا جمان يو لقيو حليو جديد بق جباهير دل لجو تيو غير قبانا هاي إجر كان قنتال كوسيدا جا جحول ماي أنا جللف كاسان ربع إذا قرافتاه قلبي دبت كعيل يو جران قوني دونا هاي جبوضها حجين تلاش رعدا كي أنك جاري غفانية أباس غامريو وليبا قوداد إيا قباس كوابا يدا أح هوست إيقليي قوغا جنيدا كان أغو مرشيو هرال قماريا غراد لاوي موغ وليبا سو إيقا بانادي قل حاليو غلا يوسنا وفعل قنبولي مركو عقا قبيشنا نكان شامها وقليي إساقونا كبتايدي قبان قعل كيموداي مركو قيد كرا يبا نكان باري قنتالاي إسنا لان تيلو قوين ايان قعل كيموداي قبلو چعلاديو نيكان قاري دو مهرشي إسنا تيديغو قورسدان قعل كيموداي قوري آن فراشيو نيكان قوغل معان شيحشي إسنا دحان تيغو قوليان قعل كيموداي قرقرشاقا كي آنو رهري قبلنا دو ساري إسنا كيغيسو قورعان قعل كيموداي قعان تي مروديغا نيكان قلبك سيداي إسنا قوس لباحي قرهدان قعل كيموداي markii laga gorroonaa ninkii aanu garbeynayay isna shalay gulida ay dabraan gacalkay mooday ninkan xoolihiisa gudnaa godal ku soo taagay isaguna hashaydii gujaan gacalkay mooday galooftii madnayd iyo ninkan goorofu aabeeyay isna gaawahaygii jabshaan gacalkay mooday ninkan ciribta qodaxda uga guray ee gunada siiyay isna waranka ila gaadayaan gacalkay mooday ninkii aan galoolada ka jaray ee gigida u xaaray isna go'ondi ii buulayaan gacalkay mooday garabgal iyo taageer ninkay gooba iga keentay isna ganafka igu duugayaan gacalkay mooday wargaaska iyo guutada markay gabagabeeyneysay ninkan geela uga reebay in gaada ka ilaashay isna gulufka igu weeraraan gacalkay mooday markii laga gorroona ninkii aanu garbeynayay ama guro iyo ninkii aan guhaad goor walba u diiday isaguna iguurguulayaan gacalkay mooday ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyay ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay mooday hadba gooshigeeda markuu liban ku geeraray ninka igu garwaan laystay baan gacalkay mooday garanuugta yaacdiyo ninkan goodirka u celiyay ee biciidka geeska u qabtiya faraw gadoodaaya isna geenyadeedi dishaan gacalkay mooday sidaan ugu gadaana ninka looga wada geegay ee gadaankiisii noqdiyo waxaad i gaarsiisay si aan uga gayoodaba adaa guuldaray badaye gunda gooye ma ahayn waxaan ku gardaasadaye nafsi guratay gooraad heshaba waana ii godobe maskii goodahaa iyo ninkii loo garqaadahayay guurtida markii loo wace taladii loo guulay cid gungaadha xaajada kolkii goobtii laga waayay waxay go'atay oo eersatay gabagabow diiday waa maasaartu xididka ay gashiyo gabanka yaasaane nin gani iyo libaax waa og yahay kii galada yaaye adoose goomanaada kolkay ila gudboonaato nacabaan iskaga kaa gudbiyo hiil gabaabsiye geeridii aan kaa celin jiraan gudinu soofayne garnaqsaday gudoonkiina waa nin iyo gaarkiisa gadaafada haddaad odhan lahayd laguma gaarsiinin ninkaa gebiga igu soo dushow sow ku garan maayo allow qadr likaaco wuxuu cabdilaahi dhoodaan mariyo horaantii 1907-tankii wuxuuna ku tiriyay muqdisho likaaco waa gabay aad u murti badan wuxuu ku bilaabay hordhac gaaban oo sifeynaya in dunidu gelin bacayn tahay waa dadow badaneh oo wuxuu leeyahay way islax fadhidaa nin libin la hoyda mid la ciil la luuda mid libaaxa iyo mid laga roona ah oo aan waxba tar lahayn nooc walba isagoo anshaxa iyo asluubta gabayga iyo midka dhaqanka soomaaliga ee qofka ku dhaliila inuu is-amaano dhowraya ayuu wuxuu raaciyay cabdillaahi dhoodaan inuu isagu yahay mid u dhaxeeya intaaba ana labada cayn kuma jiree laambadhaana hordhaca kadib wuxuu soo qaatay 12 arrimood oo midba mid kullid ku tahay
نين ادي مدو فيو يهين آن سدقاقي كرين نين قراد يديمر بوحالي أسي يشي آن قراشا في عناي نين آن قعانتي سياف كيسو كالاقاين حدر آن وحبت ديبو لقينين نين لانقاييسان سوباق يا برورو عونا يي آني كرين نين لحج على يدد يار بضان حدنا لوفر أح أو إسنعي إيا وليبا وقدن بايتي نين عدي آي وضح اللامبا كود الدورية إسلامار كانا كي آي لقدمان انتو قنف دحاات سلو أو أوهنقول لأي بقا أو كاقرد عو وليبا ألقا بيرتكا غاسلو إنكستو إساقو إسكو هالقب صدي هادانا وحو هادا الكود عايا واسوماليا قدهان فلسفة ديا سرباب قندير أو آي ناسي فضو دلو حكرين أيا كود ديوغن ميريسيادا آن سيدا دول كحار كا إدين خوشاكي inta kadib waxa uu gudbay gundhici gabaygeysa isagoo tilmaanka bixiyay lugooyada joogtada iyo wacad calooda qaran ee dawladda Soomaaliyeed ay kula kacday dhaqaaq ay xornimo u dirirka ahaa ee Soomaali galbeed wuxuu ku gundhiyay inuu Cabdullaahi Doodan ahaan uga kana digay dibindaabiyada ay xukuumadda jaalasiyad ku haysay halgankii Soomaali galbeed waxaana uu gabaygeysa ku bilaabay Allah uu naxariistay Cabdullaahi Macalin Doodan aadmiga hawa lagu larbe waxa uu laacaaya kolba libinta qaar ee bahay waa uliil geline qofna lurki iyo ciilka barto luun afka u mariye ragse la qanfariido noqda ama sawaaliide ana labada cayn kuma jire laamba dhaana nimaan lugu jabnayn baan iyo xooga lawyadu hayeeshe laxaad kuma socday laan garaanahay madax iyo laabtay fayo oo xiska iladan waxse kuma liloobaane waan garasho liita loo kama qado dheefta way iskaga ladaabtaa waxaanse luumanaya ma jiro aman liqaaya anoo lag iyo darib qoodanayn subagna leefeenin nin ladaad iyo qabataan ahoo laqan yahay saaye ma laafaa lugdo xoolaha waan la xajacalay saaye anuu baa ku weygana lunsho loo farbaanahay dadka sidii libaax diidiyaan wadar u laaya hadba se kaan wada looltanaa way lagdaaya Soomaaliya ay laciif baad ka dhigi laqan ahaantii lacmidka u yiraa ceela sheelaaska dhurayaaba ligligiyo wadaamaha kalu gadagu laacaaye oo maax looyowga u dhura ama laxdiisiiye oo ladaab si dhaankana xareed liga casiyaaye taydana ma liibaanaha laayaca helay waxba liiga tegey yuu sarmaan iilad qabatayne ama sayayna liiliijinsay noo lingaxayeene loolida qarsoontuug rasaas nagaga liishaanye waxba liigii tegey yuu sarmaan noo lad qabatayne likaacadan horteed baan ogaa leebabka yimiday gugii 1988kii markii ay urur badan oo mucaarad ah ku kaceen dawladdii maxamed siyaad bare jabadihii gobolnimo doonka ee Soomaali galbeedna ay markii diideen arintuna ay ku ciirtay ayuu wuxuu istusay in sida kaliya ay dawladdiisu ku badbaadi karto ay tahay inuu Soomaalida iska horkeeno oo uu qoloqolo iyo qoys qoys u qaybiyo iskuna diro tani waxay dhayda kaaga cadeynaysaa inaanu eebe ahow naxariistay Cabdullaahi Macalin Doodan ahayn nin qabiil iyo nin qolo ee Soomaali isugu mid ahayd in la wada jirayba kacaankii wuxuu hadaba abaabulay dacaayada in dawladdu daaro tahay dadka ku kacsinaa yihiin isaaqiya hawiye wuxuu daaroodkii ugu dacwooday in la isku dirayo in la falay in la asmeeyay iyo weliba in iyaga duulaan lagu yahay oo la baabiin doono waa iyaga ayaa la hoode wuxuu hadaba isugu yeedhay niman badan oo gabyaa xaafada ayuu u guglay oo lagu hilbaqashay wuxuu amray nimankii gabyo jiray inay gabayo tiriyaan kuna raad goobaan midnimada beesha daarood waa madaxweyne oo run buu sheegayaaba ay isdhaheen qoladii abwaanada ahaa sidii uu faray ayay yeeleen gabayo badan ayay tiriyeen waxaa ka mid ahaa kuwa ay ugu yeedheen dayro abwaan doodnin leh durbaan dhiilo iyo qaar kale gabayadii waxay ugu wada yeedheen erga daarood cajilada ayay ku duubeen oo dabadeed mashriq iyo maqriba u duuflaaliyeen Cabdullaahi Macalin Doodan oo muddo dheerba ku kacsanaa kacaanka ayaa isagoo ku sugan magaalada Diridhaba cajiradaasi soo gaadhay kadib markuu dhageystay cajiradii ayuu jawaab halkaa ka soo diray oo intuu cajilad kale ku soo duubay u soo dhiibay safarro xamar u soo jeeday gabaygii jawaabta ahaa ee uu Doodan tiriyay wuxuu bixiyay duraaqsi oo uu la jeedo inaysan dhibaato kale Soomaaliya haysan ee ay tahay uun xukunkii Maxamed Siyaad oo cantatabay dhinac uu ciirsadana la Soomaalidana inuu isku habaabiyo oo uu iririyo daarood isaaqiyo daarood iyo wax noocaas ah u kala diro raba waxaadan ka heli kartaa iyadoo dhameystiran bogga dhageysiga ee warbaahinta dollar.com gabaygii waxaa lagu yiri sidan daarood Ismaaciil sidii deere kale yaacye
مره لغو دريرشي يفل بها ديكت الله سرعي وريا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي فلسطين هالكي لغو دقان داقات كاركاي يغو بادر حمد اي قبان دار الله ما هين دوكا مديو بيرتي كلكي دارتي لغيب شي دالكي با لغا ساري باي ديبادو يا عين يا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي رقا فرسك دولالة يغول كي با دقان شرفتي نيباي دونا يان اني دمالان يا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي درجدا ولالكين سيتا وامد نودنه وحبا يوسان ديق بادن كسين اما دبا حوية ادو كود درادان انين كلان كاقد ديگا ياي شيشايوه كلو كاقد دو دوب كو حران يا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي هاكو دارينا دير عينا قاي كاد دادا تاغن انتي لايسكو كين داري لها ادنكو داويستا دبا حدا شيشايوه كادين سي يدقنتين يا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي قفق دوداي وحو كدوداي دونا حيديد كيدا نرقاهي ديدي كلاما هارو جيل هدو ديداي اما دودا ماان سادا تلكي بان كدو ما ياي انو داوية شان ربا اوباد كدارودي يا دارود اسماعيل هاي دروكت عبتي قبا يسي دا ووضا صعدا ياي هاي نرقا دارو جوابتي دودان وحايا هاي سيدان هوسي سوغا ابوان كو سوالا اوباد يقبا جيسا وحونا يري عبدالله معاني دودا ايبا هون حريسدي مقدشية دعضا قبا يدواني قصو دولي gabay daalan aadna u dalfaday oo durqumi taan le gabay dood abwaan loola baxay ama durbaan dhiilo oo kuba dareereen xilliga door ku yahay maanta oo doolabay soo dardaray waanan daawaday Soomaaliya intay aan u degin teeda daaxiliga nimankiina daran dooriye gabayga soo duubay Falastiin gumeysiga dafaad uga daraateen dalka Yurub Israa'iil dejine xoog dul dhiganaato uma dixin dixaysan ogow waad ku digateene war xoolaha damaanka iyo sidii qalab dukaan yaala dambi lacag dollar iyo dahab ma gooyaan dhulkuna ma aha daaqada dhar iyo daas qof leeyahay umada ayda loo diiqaya ma haga doogode hayskana dul qaateen ana xaal degdeg siine Soomaaliya ku soo durug bal aan deyno Falastiin degma balad in dalag beeratiyo daaqsatada guurta shacabiga aan danqaabiyo dhaxool dira diraatoona shacabiga isu deexday kalgacal wada dalxaynaya umada wadaniyiinta aad dooni sharaftooda walaalaha isdaareynin ee ooda wada deerta maxaa loogu doolaabaya duhur in laysboobo kuwa si qaar falbay nagu dabreen cid u dareen siiyay waxna furdaamis bay doori yiri sixir la daandaamay dambigooda lama dhaafayaal way isku dilayaane Soomaalina danteed kama hadline waa dariiq lums ka dunuuna caayow adoon duulal kale caayin adoon daala dhaaf iyo af xumo qaar dacaayadinin Soomaalida dalka u siman adigoon kala dambaysiinin warduuf iyo dhaleeciyo adoon ceeb dusha u saarin dambasaad ku saydhiyo adoon deeb marmarinaynin ka duraamanaysiyo intuu deeqi hadalkaagu ee daarood ku sheegayso maad ayar daydayti dafdafti iyo maxaa meel ka dhaca idin dabaalsiiyey kuwiina dadarmiye lahaa aafadii darartay ee daaro sidii sheekh degree ugu garaar daayay matulay idin diraya dirqigu waa badoc kale mise waa dubaaq iyo waxay damacday laabtiin xukunkii dhaqaaxulay uu baasho duraaqsaday ragga gabayga diraya oo hadaad nabad ku doonayso oo xumaha diido samaan ugu dacwoonayso Soomaalida maxaad uga duudeen idin badaaroodka dacdarriya dareen bay ogtahay dhiila danantaaye warqaylada danaaniday anoon daalacba u raaci dadka Soomaaliya wada lahaa calanka doogaaye maxaa keenay daarood haday dawladnimo joogtay hadii sadacayda loo furay qabiil sidana loo daaco duntiyo kay wadaageen jinsiga ama degaan koodan Soomaalidi aan daarood ahayn dibad miyey aaday mise roobab duufaan leba daad iyaga qaatay dad yoogi kale diru badnaa talo damiinyo ah kolkaan se baaqa loo dirin iyaga mawda daarwaris Soomaaliye ma kala daahadkay dayro iyo deeq diif haduu barqabo reer ma jiro daranyo beelaaye dacatigiyo waa loo sinaa deexsin ololeede inta qaar la daayacay miya gobol la bardaaj Dubayn uga ma jeediyo macnaha si dacaayadii dabro celi su'aalihi madayn ii dihna waliye dhulka waad ka soo dayriseen daakhilkiina ah dildilaacintoodan rabnaa
وركا ديموني دكانيو هداي تيمي علاد لايسكو ودا دوحداي دبو دور قب هوسا جرتيو اول الدريماي وردوميو دبايل عدوره يا دوريغا يا بيري انتا سيايون داوة دا كسو قبقبيننا برنامج كيني سر كردبان اتدوبات كان ما داما قبايدا ابوان عبد الله معالي دودان ايا هاين قارا دولا دير وفر بضان برنامج كو حاجلس عسيني يعني محمد الان ديرتاني يقولان تدبان يبتقل يو ينوري كولان تي